habeen wanaagsan daawadayaal haddii aad Soomaaliya ku sugan tahay waxa ay ku tahay xilli habeen ah haddii aad joogtid wadamada caalamkana waxa laga yaabaa inay ku tahay xilli kale waa habeen talaado ay sii baxayso arbacana ay soo galayso tirada taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 7 bisha afraad ee Abriil 2026 waxaan rabaa caawa inaan ku soo gudbiyo xog iyo macluumaad degdeg ah oo soo kordhay saacadii la soo dhaafay qodobada wararkeena caawa aad ku daawan doontaan waxa qayb ka noqonaya kiiskii ninkii xaaskiisa gubay Sayid Cali Macalin Daawud oo gaaray meeshii ugu xumayd maxaa ka jira in Sayid Cali uu ka baxsaday xabsiga dhexe ee dalka xog culus oo laga helay arintan iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogana oo xilligan soconaya oo la xiriira kiiskan waxaan kula wadaagi doonaa sida ay ku suurta gashay in Sayid Cali Macalin Daawud uu xabsiga ka baxo wararkan iyo waxa ka jira iyo cidda fududeysay haddii jiritaankooda dhab uu yahay waxaan ku soo gudbin doonaa macluumaad dhammaystiran oo arintan la xiriira qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan haddii Allah awoodda uu raali ka noqdo waxa qayb ka noqonaya ciidankii Axmed Madoobe oo dagaal culus u diyaar garoobay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo caawa ka bilowday Doolow Baardheere iyo Ceelwaaq iyo Axmed Madoobe oo Kismaayo ka iclaamiyay dagaal ka dhan ah ciidanka dawladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gado iyo ciidamada dawladdu ay doonayso in ay ku daabusho gudaha gobolka Gado waxaan kula wadaagi doonaa xogta macluumaadka wararkii ugu dambeeyay saadaalinta ku aadan dagaalka culus ee laga cabsi qabo in uu ka qarxo gobolka Gado iyo xaaladda gobolka Gado oo xilligan allow sahal maraysa qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan haddii Allah awoodda uu raali ka noqdo annaguna aan idinku soo gudbin doono waxa qayb ka noqonaya kulamo xasaasi ah oo caawa ka socda guriga madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ciidan iyo saraakiil ciidan iyo siyaasiyiin caan ah oo caawa buux dhaafiyay guriga Shariifka iyo xiisadii ugu cuslayd oo ka dhan ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo caawa laga abaabulayo guriga madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed maxaa ka jira in farmaajo qayb uu ka yahay xubnaha caawa ku sugan guriga Sheekh Shariif waxaan ku soo gudbin doonaa xog iyo macluumaad arintaasi ku aadan qodobada kale wararkeena caawa aad ku daawan doontaan waxa qayb ka noqonaya laasacaanood oo caawa bandow lagu soo rogay iyo firdhiye oo amray in ciidanka aanan ahayn kuwa maamulka waqooyi bari laga saaro gudaha magaalada laasacaanood iyo magaalada oo xilligan amnigeeda lagu wareejiyay ciidamo gaar ah haddaba dhaqdhaqaaqyada soconaya kulamada xasaasiga ah ee ka bilowday magaalada laasacaanood iyo xiisadaha soo taraya ayaan ku soo gudbin doonaa ee arintan la xiriirta qodobada iyo qodobo kale wixii nagu soo kordha ayaa daawan doontaan haddii aad nagu cusub tahay waxaan ku leenahay fadlan nagu soo biir like sar muuqaalkan subscribe da bogan si aad uga mid noqoto saaxiibada halkan joogtada uga helaya wararka warbixinada iyo macluumaadka mar walba aan halkan ku soo gudbinayno soo dhawaada daawadayaal qaybaha ugu horeeya ee wararkeena ayaan ku bilaabaynaa laakiin haddii aad hadda nala soo qabsatay waan ku soo dhaweynaynaa waxaan ku leenahay like inoo saar muuqaalkan sidoo kalena subscribe da si aad u heshid macluumaadka hadda aanu baahinayno daqiiqadaha aan isla joogno waa hagaag waxaan ku bilaabayaa kiiska xasaasiga ah ee xilligan macluumaadka dheeriga ah ay ka soo kordheen kiiskii ninkii xaaskiisa gubay Sayid Cali Macalin Daawud ayaa meeshii ugu xasaasisanayd xilligan lagu soo waramaya in uu gaaray waxaana soo baxaya warar iyo macluumaad kala duwan oo cadeynaya in Sayid Cali Macalin Daawud uu ka baxsaday xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho kadib markii arintan la tilmaamay in la fududeeyay ila xogogaal ah oo ka soo jeeda qoyska ay ka dhalatay Luul Cabdicasiis ayaa nala wadaagay in ay xog iyo macluumaad dheeri ah ku heleen in la sii daayay Sayid Cali Macalin Daawud oo kiiskiisa uu yahay mid aad xasaasi u ah sidoo kalena laga sii daayay xabsiga dhexe maadaama uu ku jiray muddo ka badan 2 sano isla markaana labadaasi sano iska daba wareeg iyo iska daba jiitan labada qoys u dhaxmarayay oo ku aadanaa sida afgarad looga gaari karo kiiskan iyo qaabka markaasi lagu xallin karo laakiin Aaba Cabdicasiis oo dhowr jeer ay u gogol gadleen
odayaal dhaqan doonayana in ay ku qanciyaan in diyo laba jibaaran ay ku wareejiyaan ayaa gebi ahaanba waxa uu ka diiday arrintaasi. haddaba sidee wax u dhaceen, sidee kiiskan ee markaasi aadka halista badan u ah lagu fududeeyey ama ay ku suurto gashay in xabsiga dhexe laga sii daayo? warar iyo xogo macquul ah oo aanu helayno oo ilaa iyo hadda si rasmi ah aysan uga hadlin dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya iyo dhinacyada arrintan ay qusayso ayaa waxa ay markaasi cadaynayaan in xilligan ee xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho laga sii daayay ninka lagu magacaabo Sayid Cali Macalin Daa'uud oo marxalado kala duwan kiiskiisa uu soo maray 2024 bishii January sanadkii 2024kiina xaaskiisa ku gubay magaalada caasimadda ah Muqdisho. arrintan muddo dheer ayay iska soo dejbajitamaysay waxayna soo martay marxalado kala duwan kuwaasi oo noqday marxaladahaasi kuwa dhammaantood qaarna dhinac guul uu ka gaaray dhinacna ee markaasi ay ku guul daraysteen in guulo siyaasadeed ama guulo ay ka gaaraan kiiskan. Sayid Cali Macalin Daa'uud markii lagu eedeeyay in uu xaaskiisa gubay ugu horreyntii magaalada Muqdisho waa uu iskaga cararay waxaana laga soo qabtay duurka gobolka Galgaduud halkaasi oo ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ay ka soo qabteen. magaalada Muqdisho ayaa laga soo dejiyay, xabsiga dhexe ayaa loo dhaadhiciyay, kadib waxaa la furay gal dacwadeedka Sayid Cali Macalin Daa'uud kiiskiisa la xiriira waxaana markii ugu horeysay kiiskaasi dacwadiisa la dhageysanayay uu ka soo muuqday Sayid Cali Macalin Daa'uud maxkamadda gobolka Banaadir oo dhowr fadhi oo kala duwan u fariisatay kiiskaasi iyo dacwadiisa qaabka loo qaadi karo. maxkamadda dhowrkii fadhi oo ay fariisatay waxay dhageysatay dacwad oogayaashii, waxay dhageysatay raggii qareenka ahaa ee u doodayay Sayid Cali Macalin Daa'uud ee doonayay in ay kiiskan gebi ahaanba tirtiraan sidoo kalena ay ka soo qaadaan waxba kama jiraan. waxaana dhammaantood markii la wada dhageystay sidoo kalena la soo bandhigay cadaymo iyo marqaatiyo ku filan oo kiiskan markaasi xukun ama go'aan ay uga gaari karto maxkamadda Saalax Daban uu hogaaminayo ay soo rogtay in xukunkiisa uu noqonayo Sayid Cali Macalin Daa'uud dil toogasho ah. arrintaasi waa ay ku qanceen qoyska Luul Cabdicasiis ay ka soo jeedo oo ahayd marxuumadii ee markaasi dhibaatadu ay gaartay qoyskeeda sidoo kalena iyadii nafsadeeda ku weysay. Sayid Cali Macalin Daa'uud kiiskiisa marxalado kala duwan ayuu soo maray, waa ay ku qanci waayeen qoyskiisa in wiilkooda lagu rido xukun dil toogasho ah waxayna tilmaameen in arrintaasi macquul aysan ahayn, suurtagalna aysan noqon karin in kiiskaas si fudud looga go'aan gaaro isla markaasina cadeymihii marqaatiyadii la soo bandhigayna ay ahaayeen kuwa markaasi waxba kama jiraan ah. waxaa la soo bandhigay dabkii gaaray xaddiga uu la ekaa gabadha, sidoo kale waxaa la soo bandhigay baaritaanadii kala duwanaa ee uu sameeyey isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho oo la dhigay meydkeeda iyo sidoo kale cadeymihii iyo marqaatiyadii ka banaanaa amaba markaasi dariska qayb ka ahaa kuwaasi oo dabcan ku cadeeyay Sayid Cali Macalin Daa'uud in uu gabadhan si bareer ah markaasi u gubay. laakiin dhammaan cadeymihii iyo marqaatiyadii la soo bandhigay qoyska Sayid Cali Macalin Daa'uud waa ay ku qanci waayeen waxaana loo gudbay maxkamadda racfaanka. sidoo kale waxay ayeeday maxkamadda racfaanka markii la geeyay cadeymihii iyo marqaatiyadii iyo marqaatiyo kale oo ka dheeri ah in dil toogasho ah ninkan uu yahay. sidoo kale waa la qanci waayay waxaana loo gudbay maxkamadda markaasi sare ee dalka iyadoo Baashe Yuusufna u ayiday labadii xukun maxkamaddii ka horeysay waa labadii maxkamadood ee ka horeeyay xukunkii dilka toogashada ah oo ay ku rideen Sayid Cali Macalin Daa'uud. laakiin Sayid Cali marxalado kala duwan ayuu kiiskiisa soo maray isaga oo xabsiga ku jira dhowr jeer ayaa la isku dayay sida la tilmaamay in xabsiga laga sii daayo, laakiin waxaa la tilmaamay in ugu dambeyntii hadda ay soo ifbaxayaan warar aan si dhab ah loo xaqiijin oo tilmaamaya in Sayid Cali Macalin Daa'uud uu ka baxsaday xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho ilaa yiminkana aan la ogeyn halka uu markaasi jaan iyo cirib dhigay. Sayid Cali Macalin Daa'uud kiiskiisa marxalado kala duwan ayuu soo maray. odayaasha dhaqanka ee beel ahaan uu ka soo jeedo Sayid Cali Macalin Daa'uud ee reer Xaaji Saleebaan xilligan waxa ay markaasi aad ugu xusul duubayeen in wiilkooda uu badbaado sidoo kalena ay markaasi la sii daayo. markii la dhageysanayay maxkamadaha
ayaa waxaa la arkayay qaar ka mid ah qoyska sayid cali macalin daa'uud oo ku ducaysanaya in xukunka wiilkooda uusan noqonin dil toogasho ah laakiin arrimahaasi oo dhan waxay soo afjareen markii cadeymo iyo markhaatiyo ku filan maxkamadaha loo horgeeyo oo ugu dambeyntii ay suurto gashay in ninkan dil toogasho ah lagu xukumo laakiin arrintan la xiriirta in uu ninkan baxsaday ayaa waxaa la tilmaamay in ay noqotay ama kaag iyo layaab iyadoo xubno ila wareedyo ah oo markaa ka soo jeeda qoyska luul cabdicasiisna markaa ay nooga xog bixiyeen arrintanna ay nala wadaageen sidoo kalena ay sheegeen in xilligan markaasi sayid cali macalin daa'uud uusan ku jirin xabsiga dhexe ee dalka arrintaasi oo dhalinaysa shakigii ugu xoogganaa aba cabdicasiis ayaa tilmaamay in uu ka dardaarmay haddii uu geeriyoodo xataa in ninkaasi tiirka toogashada lagu hubsado qoyska sayid cali macalin daa'uud iyo qoyska aaba cabdicasiis oo aanu xiriiro kala duwan la samaynay nooma aysan suurto gelin in ay ka jawaabaan xiriiradeennii inaga oo doonayna in aan wax ka weydiino waxaa ka jira in ninkan uu ka baxsaday xabsiga dhexe ee magaalada muqdisho arrintaasi oo muujinaysa in aysan dhici karin in uu baxsado laakiin ay dhici karto in la fududeeyo maadaama xabsiga dhexe uu yahay meel markaasi si aad ah loo ilaaliyo rag badan oo dembiilayaal ah sidoo kalena markaasi maxkamadaha dalka ay xukunno kala duwan ku rideen markaasi ay ku jiraan arrintaasi oo muujinaysa in aysan dhici karin in xabsiga dhexe si fudud markaasi looga baxsado lama oga tallaabooyinka xiga ee arrintan loo qaadi doono laakiin dad badan ayaa markii lala wadaagay in xabsiga dhexe markaasi laga sii daayay sayid cali macalin daa'uud waxa ay tilmaameen in ay tahay mid markaasi aan la iskaga hari doonin sidoo kalena mudan in laga dhiidhiyo islamarkaana su'aalo badan laga weydiiyo cid walba oo isku dayday in ay kiiskaasi fududayso madaxweyne xasan sheekh maxamuud dhowr jeer ayaa laga dalbaday in uu kiiskan fududeeyo sidoo kalena uu saxiixo wararka qaar waxa ay tilmaamayaan in madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu saxiixay qalinkana uu ku doogay ninkan in tiirka toogashada la geeyo inkastoo weli labada qoys la tilmaamay in laga dhursugayo in ay xal waaro ka soo gaaraan arrintan laakiin waxaa la tilmaamay in arrintaasi ay noqotay mid markaasi dabcan xal waaro aan laga gaarin islamarkaana sheekadu xilligan ay marayso in la fududeeyey markaasi sii deynta sayid cali macalin daa'uud oo ilaa iyo iminka aan la xaqiijin laakiin wararka soo baxayo ay tilmaamayaan haddaba wuxuu ku soo kordho oo warara adiga ayaa ugu horeeya cidda daawata sidee baad u aragtaa kiiskan iyo sidoo kale dabcan ma is leedahay weli xabsiga dhexe 2024 ilaa iyo hadda sayid cali macalin daa'uud waa uu ku jiraa mise waxaad is leedahay waa laga sii daayey maadaama qoyska luul cabdicasiis ay gaareen heer quus ah oo ay markaasi garsoorka dalka xukunadii kala duwanaa ee soo baxay fulintiisa ay ka dhursugayeen laakiin aan waxba ka suurtagelin in markaasi si toos ah loo fuliyo xukunkii dilka toogashada ahaa ee lagu riday sayid cali macalin daa'uud wuxuu ku soo kordho warara adiga ayaa ugu horeeya cidda daawata markana ciidankii axmed maxamed islaam axmed madoobe ayaa dagaal culus u diyaar garoobay iyadoo dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka bilowdeen doolow baardheere iyo sidoo kale magaalada la yidhahdo ceelwaaq oo ka tirsan gobolka gado axmed madoobena waxaa la sheegay in uu dagaal culus uga dhawaaqay magaalada kismaayo ee xarunta gobolka jubbada hoose axmed maxamed islaam axmed madoobe hogaamiyaha maamulka jubbaland ayaa xilligan u diyaar garoobay in gobolka gado ay ka dhacaan dagaallo culus haddii ciidanka dowladda federaalka soomaaliya ay isku dayaan in gobolkaasi ay ka faramaroojiyaan maamulka uu hogaaminayo axmed madoobe ee ka dhisan magaalada kismaayo ee muddada 14 sano ah ka arriminayay gudaha magaalada kismaayo dhinacna aana uga bixin macluumaadkii ugu dambeeyey ee la helayo ayaa tilmaamaya in magaalada doolow ay ka bilowdeen dhaqdhaqaaqyo aad u culus sidoo kalena magaalada baardheere si la mid ah ciidanka heegan ay galeen waxaana wararku ay tilmaamayaan in maxamuud sayid aadan madaxweyne ku-xigeenka maamulka jubbaland uu ku sugan yahay gudaha magaalada la yiraahdo doolow oo ka tirsan gobolka gado sidoo kalena axmed maxamuud sayid aadan maalmihii la soo dhaafay uu u dhaxeeyay magaalooyinka markaasi doolow iyo sidoo kale baardheere halka uu ka abaabulayay duulaan culus oo ka dhan ah ciidanka uu hogaaminayo ama ciidanka cabdirashiid janan uu hogaaminayo ee ka tirsan dowladda dhexe ee federaalka soomaaliya wararkii ugu dambeeyey ee macluumaadka hadda aanu helayno ayaa waxa ay caddaynayaan ama ay xaqiijinayaan inay soconayaan dhaqdhaqaaqyo aad u culus ciidanka axmed madoobe oo wata gaadiidka dagaalka iyo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa dhowla tusiyo military waxa ay ku soo bandhigeen magaalooyinka baardheere iyo doolow waxaana la tilmaamay in ciidanku xilliganba difaacyadii ugu cuslaa ay xirteen saraakiisha ciidanka hogaaminaysa
madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa kulamo kala duwan la qaatay kuwaasi oo la xiriira in la adkeeyo amniga magaalooyinka ee markaasi Dolow iyo sidoo kale magaalada Baardheere ee gobolka Gado si markaa looga hortago xaaladaha xilligan taagan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada culus ee markaasi soconaya ee la xiriira dhinaca dagaalka wararkii ugu dambeeyay ee la helayo ayaa tilmaamaya in dawladda dhexe federaalka Soomaaliya xilligan ay doonayso in gobolka Gado gabi ahaantiisaba ay ka farmaroojiso madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Salaam Axmed Madoobe iyadoo magaalooyinka ee markaasi balad xaawo iyo magaalada Garbaharey labaduba xilligan ay markaa ku sugan yihiin ciidanka dawladda federaalka Soomaaliya laakiin ciidankii ugu badnaa oo doonaya in magaalooyinka Baardheere iyo sidoo kale Dolow ay gacanta ku dhigaan ayaa saacadii la soo dhaafay waxa la tilmaamay in ay ka ambabaxeen magaalada caasimadda ah Muqdisho kuwaasi oo xilligan ee markaasi ku sii jeeda deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Gado si loo xaqiijiyo amniga deegaanadaasi isla markaasina gacanta loogu dhigo maamulka Axmed Madoobena looga farmaroojiyo ciidanka Axmed Madoobe oo wata gaadiidka dagaalka ayaa la tilmaamay in iyaguna ay gaaf wareegayaan magaalooyinka Garbaharey iyo sidoo kale Buulaxaawo oo dagaalo culus ay ku dhaxmareen ciidanka dawladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamulka Jubbaland laakiin ugu dambeyntii kuwii Jubbaland looga itaal roonaaday xaalka gobolka Gado aad buu u kacsan yahay waxaana muuqanaysa mar kale in cabsi xoogan laga muujinayo wixii ka dhacay magaalada la yiraahdo Ras Kamboni ee gobolka ee markaasi dabcan la yiraahdo Jubbada Hoose in ay ka dhacaan magaalada Dolow ee gobolka Gado iyo sidoo kale magaalada la yiraahdo Baardheere laakiin waxa kaliya ee laga dhur sugaya waxa ay tahay xaaladda sida ay noqon doonto iyo qaabka ay markaasi wax isku bedeli doonaan wixii ku soo kordho warara adiga ayaa ugu horeeyay cid daawata markana kulamo xasaasi ah ayaa caawa waxa ay ka socdaan guriga madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed saraakiil ciidan iyo siyaasiyiin ayaa caawa buux dhaafiyay guriga Shariifka iyadoo xiisad culus oo ka dhan ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna xilligan ay ka curatay magaalada caasimadda ah Muqdisho wararkii ugu dambeeyay ee macluumaadka dheeriga ah ee aanu helayno ayaa tilmaamaya in dhaqdhaqaaqyada iyo kulamada siyaasadeed ee looga arinsanayo 15 May in xilligan ay ku soo badanayaan magaalada Muqdisho guryaha mucaaradka waxa la tilmaamay in ay buux dhaafinayaan siyaasiyiin aad markaasi uga soo horjeeda dawladda uu hogaamiyay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa la tilmaamay guriga madaxweyne Shariif in ay gaareen madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa sidoo kale la tilmaamay in uu gaaray xildhibaan Saadaq John xildhibaan Cabdiraxmaan Odowa iyo sidoo kale rag kale oo iyaguna markaasi siyaasiyiin ah oo qayb ka ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu qayb ka yahay iyo xubno kale oo aad u fara badan oo iyaguna khayr u ka mid yahay sidoo kale oo caawa la tilmaamay in uu markaasi dabcan guriga kulan xasaasi ah uga soconayo macluumaadkii ugu dambeeyay ee la helayo ayaa tilmaamaya in guriga madaxweyne Shariif sidoo kale ay buux dhaafiyeen ciidamo aad u fara badan iyo saraakiil ciidan oo iyaguna loo yeeray kuwaasi oo markaa laga talagelinayo xaalka siyaasadeed ee dalka iyo qaabka markaasi ay ku wajihi karaan xilligan iyo dhaqdhaqaaqyada ay fulin karaan saraakiishan ciidanka iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ah xilligan waxa la tilmaamay in madaxweyne Shariif uu doonayo in uu mar kale dib u soo laba kacleeyo dagaalkii badbaado qaran oo kale iyo ciidankaasi oo kale in magaalada Muqdisho laga aas-aaso arintaasi oo muujinaysa in mar kale xubnaha mucaaradka ah ay u diyaar garoobayaan duulaankii ugu cuslaa oo ka dhan ah dawladda uu hogaamiyay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulanka waxa la tilmaamay in lagu jeexjeexayo xaalka dalka iyo 15 May sida ay wax noqon karaan iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna xilligan uusan markaasi dan iyo hela kala hayn mucaaradka kulamada xasaasiga ah oo ay ku yeelanayaan magaalada Muqdisho ee ku aadan arinta la xiriirta 15 May iyo sida markaasi ay wax noqon karaan wararkii ugu dambeeyay ee macluumaadka hadda aanu helayno ayaa tibaaxaya in caawa kulamadu ay yihiin kuwa markaasi isdaba joog ah sidoo kalena guriga Sheekh Shariif ay ku sii qulqulayaan siyaasiyiintii ugu badnaa oo mucaarad ah kuwaasi oo xildoon ah doonayana in ay xilka ka ritaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lama oga tilaabada rasmiga ah ee Sheekh Shariif iyo sidoo kale xubnahan caawa ku kulansan guriga Sheekh Shariif uu degan yahay ay qaadi doonaan laakiin waxa la tilmaamay in sidoo kale xitaa ra'iisul wasaare Roble uu dib markaasi ka tagay guriga madaxweyne Shariif waxa la tilmaamay cishii markii laga soo baxay saacaduna ay ahayd markaasi hal saac iyo 45 daqiiqo ilaa hal saac iyo 50 daqiiqo in guriga madaxweyne Shariif
caawa la buux dhaafiyey kulan xasaasi ahna uu ka soconayo saraakiisha ciidanka ee la xusi karo waxaa qayb ka ah genaraal indha cadde sidoo kale waxaa qayb ka ah xasan jaamici iyo sidoo kale rag badan oo uu qayb ka yahay xataa senator cabdi xasan cawaale qaybdiid iyo rag badan oo markaasi dabcan qayb ka ah xubnaha siyaasiyiinta ah ee ka aragtida duwan dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya haddaba sidee baad u aragtaa kulamada xasaasiga ah ee mucaaradku ay bilaabeen ee ka dhanka ah dowladda uu hogaamiyay madaxweyne xasan sheekh maxamuud ugu dambeyntiina laasacaanood ayaa caawa bandow lagu soo rogay iyadoo firdhiyana uu amray in ciidan aanan ahayn kuwa maamulka waqooyi bari aysan ka shaqayn karin gudaha magaalada laasacaanood ee xarunta gobolka Sool wararkii ugu dambeeyay ee macluumaadka caawa aanu ka helayno magaalada laasacaanood ayaa tilmaamaya in ciidamo aad u fara badan oo si toos ah uga amar qaadanaya madaxweynaha maamulka waqooyi bari ninka lagu magacaabo Cabdulqaadir Firdhiye in ay caawa dhaqdhaqaaqyo culus ka bilaabeen gudaha magaalada sidoo kalena markaa bandow lagu soo rogay meelaha qaar ee magaalada laasacaanood ee xarunta gobolka Sool sidoo kale waxaa la mamnuucay in magaalada gudaheeda lagu dhex isticmaalo markaasi gaadiidka hubka wada iyo sidoo kale rag qoryo wata oo markaasi la tilmaamay in magaalada maalmihii la soo dhaafay ay dhex marayeen arrintaasi oo si weyn Cabdulqaadir Firdhiye oo u diiday xogta iyo macluumaadka aanu helayno ayaa waxa ay tibaaxayaan in ay soconayaan dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogana oo looga hortagayo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah ee xilligan Firdhiye markaasi dabcan ku howlan in ay ka afgambiyaan maamulka waqooyi bari waxaana la sheegayaa in caawa dhaqdhaqaaqyada ciidanku ay yihiin kuwa markaasi aad xasaasi u ah sidoo kale waxaa la soo rogay in hub sharci darro ah aan lagu dhex qaadan karin magaalada laasacaanood sidoo kalena aan la ogolayn in ciidamo xad dhaaf ah oo ka baxsan kuwa maamulka waqooyi bari ay gudaha u soo galaan magaalada laasacaanood ee xarunta gobolka Sool wixii ku soo kordho oo wararkeena iyo warbixinadeena soo socda ayaad ku daawan doontaan haddii aad nagu cusub tahay waxaan ku leenahay fadlan nagu soo biir like sar muuqaalkan subscribe dhiboggan si aad uga mid noqoto saaxiibada halkan joogtada uga helaya wararka warbixinada iyo macluumaadka mar walba aan halkan idinkugu soo gudbinayno waa mahadsantiin daawadayaal soo dhawaada waxaan idin leenahay habeen wanaagsan